boqolaal dad weynaha ee shacabka reer cawd waqo ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha alxalabeen ee bartamaha degmada cawd waq, halkaasoo lagu soo bandhigay dibadbax lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay nabadda iyo horumarka la tirsan kara ee ka taabagalay degmada cawd oo muddooyinka ugu dambeeyey, iyo sidii bulsha ay u heli lahayd iskaashi, midnimo iyo waxqabad iyada dhexdooda ka timaada, islamar ahaantaas in ay adkaystaan nabadgelyada muddooyinka ugu dambeeyey ay ku naaloonayeen maadaama ay soo mareen colaado iyo dhibaatooyin fara badan. Qaar ka mid odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer cawd waq oo maanta ka soo qaybgalay dibadbaxani ayaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey. Xafladdan la isugu yimid laguna maamuusay midnimo iyo taakulo iyo waxqabad cawd waq horumarkeeda dadka ka soo qaybgalay oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, subax subaxyada ka mid ah muddo laga joogay 6 bilood annagoo iscunaynaa minbara nin ka cararay ayagoo guryahaydii aan ku hoyo weynay ayaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ilaahay marsi noogu soo dhiibi inaan ku xamdino oo ku faraadayno oo garanno oo isxusuusanno oo waxaan maalintaas ku sugnayn iyo waxa maanta aan ku sugannahay aan isku qaymano isbarbar dhigno oo aan ilaahay u xamdino alxamdulilaahi rabbilcaalamiin yaa waajib nagu ah. Waxaan u mahad celinaynaa awalan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo nabadgelyadan iyo xasiloonidan na siiyey, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo ay ku xigaan guddiyadii uu sameeyey sida guddiga guurtida iyo guddiga xasilinta iyo bulshadoo dhan oo ka qayb qaadatay. Waxaa la yidhi man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Haddii aanaan cel baalkii aanaan dhaqaalo bixin oo aanaan ciidanka aanaan garab istaagin amnigu ma suuragelayo, amnigu ma suuragelayo. Amnigaan ku naaloonayna waxaa keenay waa rag, waa rag dhiiggiis iyo dhididkiis. Guddiga xasilinta dhowaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo marka uu soo gaaray gobolada dhexe Soomaaliya oo ayagu dibadbaxna soo qaban qaabiyey gundhigna u ahaa nabadda ka taabagashay cawd waq ayaa iyaguna halkaas ka hadlay. Maanta barnaamijkan bilownay waa barnaamij lagu caawinayo, laguna taakulaynayo, laguna horumarinayo nabaddii cawd waq ka dhalatay. Waa barnaamij loogu talagalay in uusan istaagin, waa barnaamij laga soo fikiray, waa barnaamij loo baahanyahay qof kasta ama goob ganacsi ha lahaado ama shaqsi ahaadee inuu maaragtay contribution ku darsado kana qayb qaato. Waxaad arki doontaan warbixinno, waxaad arki doontaan qaabka loo soo diyaariyey qorshahan taakulo, ragga iga dambeeyana ay sharixi doonaan. Cawd waq israacdo. Sida ay sheegeen akhyaartii iga horreysay, saaka waa maalin weyn. Waxaan isugu nimid daahfurka habka ama qorshaha iskutashiga bulsho ee loo yaqaano taakulo. Maxamed Xasan Diini, Telefishinka Caalamiga ah, Universal, cawd waq.